kusoo dhawaada warka galabnimo macalin sida media fadlan hadana ku cusubtaa subscribe saarko meel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo arbacaha qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi madaxweynihii hore Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo u hanjabay dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina sheegay inay si degdeg u soo deeyaan dadkii shalay mudaharaadyada laga qabtay ee la xirxiray xabsigana ku jiray isla markaasina dawladda federaalka Soomaaliya dhagta dhiigga u daray qoraal dheer oo uu soo saaray madaxweyne Sheikh Sharif ayaa sida tan ahaa sida ku cad dastuurka ku meelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gaar ahaan qodobada 18-aad ee xuriyaadka ra'yiga cabashada bannaanbaxyada iyo nabadgelyada qofnimo waxaa muwaadiniinta loo damaanad qaaday in ay dareenkooda si nabdoon u soo bandhigi karaan iyagoo helaya ilaalin xurriyad iyo amnigoodaba ku saabsan sidaa daraaddeed waxaan ka xunnahay oo aan si adag u cambaaraynaynaa falkii ciidanka amnigu rasaasta ugu isticmaaleen shacab dhigayay bannaanbax nabadeed oo ay ku muujinayeen dareenkooda madaxda dawladda federaalka Soomaaliya waxaan mar kale uga digayaa tallaabooyinka aan laga fiirsan ee ay qaadayaan taasoo xadgudub ku ah shuruucda dalka iyo xeerka caalamiga ahi marna qiil looma heli karo lamana aqbali karo in xabad lagala hortago muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ahayd in amnigooda la sugo isla markaasina si nabdoon ay bannaanbaxyada u sameeyaan waxaan saraakiisha laamaha amniga ugu baaqayaa inay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta shacabka ay u dhaarteen difaacooda oo aanay ku kadsoomin rabitaanka shaqsiyaadana gaar ahi leh waana inay saraakiisha iyo ciidamadu maanka ku hayaan waxa loo tababaray oo juhdi loo geliyey inay tahay ilaalinta iyo difaacista shacbiga Soomaaliyeed oo canshuurta laga qaado lagu bixiyo mushaarkooda ayuu yidhi shacbiga Soomaaliyeed waxaan kaga tacsiyeynayaa dhibaatadii kasoo gaartay ishor istaagii dowladdu ay ku sameysay bannaanbaxyadii nabadeed ee shalay ka dhacay waxa uu yidhi waxaan xusuusinayaa madaxda waqtigeeda uu sii dhammaanay oo ula jeedo madaxweyne farmaajo inay mas-uuliyad muujiyaan oo ay u turaan shacbiga Soomaaliyeed annagoo ku baaqayna in si shuruud la'aan ahi loo sii daayo dhammaan muwaadiniinta loo xirxiray keliya inay ka ra'yi duwan yihiin madaxda iminka talada haysa ugu dambeyntii waxaan ka digayaa sii socoshada falkaasi lagu handadayo cid kasta oo aan ku ra'yi ahayn madaxda dalka ee fila Soomaaliya si kastaba ha ahaatee hadalkii ka soo yeeri madaxweynihii hore Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa imaanaya xilli shalay bannaanbaxyada rasaas oo looga qaaday isla markaasina qaar la xiray si kastaba ha ahaatee madaxweynaha ayaa iminka degniin toosa u diray fila Soomaaliya dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo ballanqaad u sameeyey maamulka galmudug ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble oo booqasho ku jooga magaalada dhuusamareeb ayaa kulan la yeeshay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta galmudug kala dhexaysa iyo arrimo kale Roble oo madasha ka hadlay ayaa ugu horeyn bogaadiyey shaqooyinka uu qabsoomaya golaha wasiirada galmudug isaga oo kula dardaarmay inay laba jibaaraan waajibaadka shaqo ee loo igmaday sidoo kale wuxuu ballan qaaday in xukuumaddiisa ay gacan weyn siin doonto galmudug si ay uga gudubto caqabadaha haysta maamulkaasi dhinaca kale ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu booqdo deegaano kale oo ka tirsan gobolka galgaduud iyo mudug ee bartamaha dalka muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa Roble wuxuu waday safaro uu ku kala bixinayay xarunta dowlad goboleedyada ka jira dalka isaga oo booqday magaalooyinka Baydhabo iyo Garowe oo uu tegay arrimo la xiriira xalinta muranka ka taagan doorashooyinka dalka dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha oo kulamo xal raadin ahay ka wada baladweyne wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo weli ku sugan magaalada baladweyne ayaa halkaasi ka wada kulamo xal loogu raadinayo khilaafka ka dhashay doorashada Hirshabeelle wasiirka ayaa kulamo saacado badan la qaatay jeneraal Xuud oo maleeshiyaad uu hogaaminayo oo ku sugan deegaanka Ceelgaal ay baladweyne u diideen in uu tago madaxweynihii Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaabe kulamada ayaa waxaa la sheegay in ay sidoo kale qayb ka yihiin odayaasha dhaqanka magaalada baladweyne waxaana wararka kulanka laga helaya ay sheegayaan in weli la isku mari la'yahay arrimo dhowr ahay oo ku saabsan qaabka loo dhisay Hirshabeelle kulamadani ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli shalay hogaamiyaha maleeshiyaadka la magac baxay jabhadda xaq u dirirka Hiiraan oo lagu magacaabo jeneraal Xuud uu sheegay in muddo 15 cisho gudahooda ay ku soo dhisi doonaan maamul la magac baxay Hiiraan State isla markaasina gobolkii Hiiraan oo ka go'i doona Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee xaaladda Hiiraan ayaa iminka aad u cakiran isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax walba ku dheeshay
حق حساسية باش عالم كوكشفت حالة الصومالية إسلام مركزنا موقف علسك جاري سفهد ياسين يمدحوين فرماجو كدي مركي بنا محيد الشلي إيه رصاص أو دكاك قادن دات شعب أهي شرن إزدى بجوغة هي أو أي باش عالم كا يتاقير الصومالية كيشين حالة سي حماني سي صومالي أيا وحا يعدين إن دور قضب أي سميان كو إن شعب كصومالية أي لوميين كالسوني دي أي كوقبين مدحوين فرماجي فهد ياسين قار أهان دات كمقدشو أو أموغدا إن أي روان إن أي أرنتكو حاليان قعمهو دا سيدا شلي موقتي حمر هدانا إسبدل دك دك أهل السمينين أرنتاني وحي كاني كرتا دقال سوكي بربر أي سو أفقرتين لبا إن آن لغو آميني كريم فرماجي إيا فهد ياسين أرمها دورو شوين كاللو بلنسن يهي لبا كوني لباتن كوي لباتن كيس لمركاسن لباتن حوق لباتن حوقن يأبوري كران سدح إن أي قصب تهي إن أي باش عالم كموقف عد أومي دي سنك قاتان مدحوين فرماجي فهد ياسين أفر إن أي موجيان ولا عاي كقابان تلابوين كأي قادي دولة صوماليا أو أي هجاميار مدحوين فرماجي إيا فهد ياسين تلابوين كأو قطر جلين كرتا أمان كقود إيا قبل شان إن أي غرواقصدين هنجباد ديباد إيه لو جيدين أي باش عالم كأي دالك كينيا سي أي فرماجي إيا فهد أسميان تلابوين كارين كرا إنو دي كداتو دالك مركالي سيكل سبهاتي على سيد ميديو سيد أولو سعو تحالة دا سيد دك دك هاي إسوب بدليس أي صوماليا وحي إذن وداي قدونتان كولبا وحي أي هشاو حساسي أسلا مركاسيني wararkii ugu dambeeyay ayaa idin soo tubinayna fadlan nala joog dhinaca kale kulamada Muuse Biixi ee Nairobi loogu muujiyay taageero madax banaan madaxweynaha Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyay Muqdisho joogay ee caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa waxa uu kulan la qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahna ergaga gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Raila Odinga kulanka ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira amniga iyo horumarka labada dhinac waxaana taageero loogu muujiyay madax banaanida Soomaaliland da uu sheegay madaxweynaha Soomaaliland oo qoraal ku baahiyay bartiisa Twitterka waxa uu iimaanayaa kulanka labada masuul xilli uu habeen hore munaasabad casho sharaf ahayd uu ra'iisul wasaari hore ee dalka Kenya u sameeyay wafdigii uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland oo maalintii saddexaad ku sugan dalkaasi Raila Odinga oo hadalka jeediyay munaasabadda ayaa sheegay in labada dhinac ay wadaagaan xiriir soo jireen ah isagoona garab istaag u muujiyay madax bannaanida ay ku doodo Soomaaliland oo iyadu sheegtay inay ka go'day Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliland ayaa ugu mahadceliyay Raila Odinga iyo madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta sida niyad samida leh ee ay u muujiyeen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Kenya ayaa lagu yiri warbixinta booqashada uu madaxweyne Biixi ku joogay Nairobi ayaa iimaaneysa xilli uu sii xumaa ya xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya kadib markii ay dawladda federaalka ku eedeysay xukuumadda Nairobi inay ku kacday faragelin ka dhan ah arrimaha gudaha dawladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah xiriirka diblomaasiyadeed ugu jirtay Kenya ayada oo sheegtay in dhammaan diblomaasiyiinteeda kala soo baxayso dalka Kenya waxayna ku amartay inay kuwa Kenya dalka uga baxaan todoba maalmood gudahood oo ka bilaabmata shalay qoraal lagu baahiyay warbaahinta dawladda ayaa lagu yiri dawladda federaalka Soomaaliya iyada oo ka duuleysa madax bannaanideeda qaranimadeeda ee uu damaanad qaadayo xeerka iyo qaanuunka caalamiga ah gudanaysana waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta midnimada qaranimada iyo xasiloonida dalka waxa ay go'aansatay in ay xiriirka diblomaasiyad u jarto dawladda Kenya dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay u yeeranaysaa dhammaan diblomaasiyadeeda ka jooga Kenya in ay dib ugu soo laabtaan dalkooda Soomaaliya waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dawladda Kenya in ay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 15 December 2020 ayaa lagu yiri warbixinta si kastaba ha ahaatee xaaladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka isku shareertay isla markaasina gabi ahaan madaxweyne Farmaajo ayaa isku qasay dibadda iyo gudaha